nin ka mid a dadka deegaanka ceeleer ee gobolka galgaduud ayaa la soo sheegayaa inuu isku daldalay deegaankaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa kusoo warramaya in deegaanka ceeleer ee u dhexeeya magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel lagu arkay meyd nin isdaldalay oo magaciisa lagu sheegay Cabdiyare Dhoodaan Maxamed Guuleed. Allaah uu naxariisto marxuumkan isdaldalay ayaa la sheegay in uu ka soo lugeeyay deegaanka Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu lugeynayay masaafo ka badan 60 kiiloomitir. Sidoo kale wararka ay helayso warbaahinta qaar ayaa sheegaya in uu ahaa xoolo dhaqato, xoolihiisii ay gallaafteen abaarihii ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, mana jirto war ka soo baxay dadka deegaanka. Meydka ninkan oo dadka deegaanka ay xali ku arkeen deegaanka Ceeldheer oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa markii hore la aqoonsan waayey, balse markii dambe waxaa la sheegay in laga helay faahfaahin ku saabsan, waxaana dadka qaar ay aqoonsadeen ninkaasi magaciisa iyo weliba halka uu ka yimid. Dadkii tagay goobta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay arkayeen isagoo markaasi ka soo laalada xari ku xiran geed, waxaana dadka qaar ay ku micneeyeen in ninkan uu ahaa nin xoolo dhaqata oo ku nool deegaanka Matabaan ee gobolka Hiiraan.